sidoo kale waa maalin isniina 23 bisha May, maalinta loo aasteeyey in guud ahaanba deegaanada Soomaaliland si toosa looga codeeyo codbixinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Bulshooyinka ku dhaqan guud ahaan gobollada Soomaaliland iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa saaka waxay diyaar u yihiin qof kasta oo saf galay inuu xildhibaankii matali lahaa uu soo doorto. Halka aanu hadda ku sugannahay waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanu kormeerayn dheendheena ku tagnay goobo badan oo ka mid a goobaha bulshooyinku saaka codkooda ay ka dhiibanayaan. Qof kasta oo aanu la kulannay, dareenkoodu waxa uu ahaa sidan: in uu diyaar u yahay in uu saaka doorto xildhibaankii ku matali lahaa golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Dareenkooda ayaa sidan ahaa dadweynaha: bulshada tan runtii aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Aan anigu musharax ka ahay golaha wakiilada ee gobolka Togdheer anigoo Maxamed Cabdulaahi Muuse, aad iyo aad aan usoo dhoweynayaa. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi Xiriidiin oo isagu ah cidda hirgelisay ama mas-uuliyadda koobaad qaadanaysa ee hawsha tan ee hirgelinteeda, oo runtii aad ugu ammaanan oo sacrifice sameeyey oo hantigii maxaan idhahday buuxiyey oo isagu muujiyey maxaan idhahdayay kalsoonida uu ku qabo maxaan idhahday qarankiisu u hayo muujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Komishinka Qaranka Soomaaliland oo isaguna ah hawlwadeenka koowaad ee hawshan wada ee fulinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka, runtii haddaan ka warramo ee doorashadan in Jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacaysa gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan rajeynayaa guul iyo nabadgelyo insha allahu tacaala. Haddii aan anigu iska warramo, anigu waxaan ka codeeyaa codkayga ka dhiibtaa ina jabiye goobta ina jabiye ayaan codkayga toddobadii subaxnimo ayaan ka dhiibtay waana codeeyey. Runtii waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala guul. Badda caafimaadka sidaanu shalayba sheegnay, waxaan heger ugu jirnay inaanu ka qayb qaadanno sida doorashadu ay dadka codeynaya u xidhan lahaayeen afsaabkii iyo gacmameerkii. Marka waxaanu marayna dhammaan goobaha magaalada Burco gudaheeda oo aanu u qaybinaynay afsaabkii iyo gacmameerkii. Waxaan kaloo insha allah ku boranayaa inay dadku iska wacyigeliyaan, ayna kala fogaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Galay u socotaa wanaagsan oo hufan bay u socotaa. Waxaan kasoo imay Hargeysa, waxaan u imay inaan halkan ka codeeyo. Waan soo codeeyey suulkaygii fartaydiba si nadabada oo macaan oo wanaagsan oo deggan baan u codeeyey. Kayuguna si wanaagsan buu u socday, si wanaagsan waan ugu faraxsanahay. Dadkana waan u hambalyeynayaa maalinta wanaagsan ay u codeynayaan baarlamaankii iyo deegaanka. Waxay saas ku noqonaysaa inaynu u hagar la'aanahay qaranka Soomaaliland. Weeye anigoo qof weyna oo da ayaan ku soo talagalay saaka inaan codeeyo. Dee waa ugu jira kayuuga. Ayaa maanta waxay dadweynaha reer Soomaaliland u dareerayaan in ay fartooda ku doortaan mid ama xildhibaana ama deegaanaba oo anfaca waddankooda. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Soomaaliland inay gacantooda ku soo saaraan qof waxtara oo aanay ku dooranin qabyaalad, ee ay soo saaraan mid waddanka iyo dalka iyo diintaba anfaca, oo aanay soo saarin mid aan waxba kordhinaynin oo hadhowna ay ka qoomameeyaan. Doorashada maanta inoo qabsoontay inay noqon doonto arrin caalamku inagu soo jiitaan, oo ay noqoto dal madax bannaan oo dimuqraadiyada oo shaqooyinkii uu lahaana qabsaday. Waan ahay reer Soomaaliland, si xor iyo xalaal ayaan usoo codeeyey, nabadgelyaan haysanaa alxamdulilah. Ilaahay u noo barakeeyoono, cadowgana ilaa unaga qabo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa doorashada, habsamida ku socota iyo deganaanta iyo nabadgelyada. Waxaan leenahay alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Waan usoo dhoweynaynaa hambalyaanu leenahay dad waanu saaka waanu codeynaa. Waxaanu qabanaa goobahaanu dareennay waanu ku soo ridaynaa, waanu ku kulugurayaa. Wax dhiba oo ka jiraan ama jiraan waanu ku faraxsannahay. Saddex meelood baan isu maray saaka anigoo saa u jajaban oo sariirta saaran oo aan isidhi coday halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag laygu yidhi. Waa dilnimaan u soconayay iyo dalkayga iyo dadkayga. Anigu tan iyo lixdankii baan codeynayay. Doorashadii ugu horreysay 4-6-dankii yaa ka qayb galay. Gurigii aan ka codeeyay 4-6-dankii halkan agtayda weeye. Waa Qani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel.
بان حساب تفرن يا حرف ضاه وحصوصار حنانكي بلشدة حيركن الإسلام يوما أنت كوه حسليه لقال عقد هذا دهبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو إيفيسمن أكون كحرا كون كاغا دهب شيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاغا سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا اكون كاغا لعقنا لغاقا صودري كرو ستو سنة وقال سعون كرتيد لغدقاقا اكون كاغا دهب شيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل اذيق عصر ايه فورتشي او حواريهيسو ايه دوسر ايه كنو استعمال ميلكستا ايه مركستا فيديو كول فورتشي ku isticmaal simikaad kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group